بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعبت وين السلامي وبلاشي سعيد الشاعية again. وحلا صعوتان إني ما أنت تهاي كمريكان جوجا لشدي Independence Day markii ay Mareykanku xorriyadda qaatay July 4th inay maanta tahay waxaa jira meel la isugu yimaado oo ay dadku walaalaha Soomaalida ama Muslimiinta cadaanka dadka wadanka degan ay isugu yimaadaan oo maanta kale ay ka fiirsadaan blue layer-ka ama fireworks ay ka fiirsadaan dad badan oo Soomaali ayaa yimaada oo ilmahooda soo wata oo maalintaas waqtigooda ku qaata cuntadooda ku cuna energy time ku bixiya waxa ay soo gaartay in ay jirto maanta meesha la isugu yimid ilmo Soomaaliyeed dhalinyaro wiilal intay soo raaceen xabad soo qaateen isku xabadayeen dhaawac iyo dhimasho inay jirto ay soo gaartay kulli dhaawac waa huba dhimashada ma huba laakiin dhaawac waa huba marka runtii walaalayaal arintaas markaan maqlay aad ayaan uga xumaaday. I'm very sad for many reasons siyaabo kala duwan marka waxa ay soo gaartay dhalinyaradaasi inay isku xabadayeen dib ay u geysteen meesha wadankan dadka anaga aan ahayn oo waxaa nooga soo reeyay midabkeena leh ama dadka madowga la yiraahdo oo kala duwan ayaa nooga soo reeyay dadka colorka la yiraahdo actually oo kala duwan ayaa nooga soo reeyay runtii dadkaasi marka aad miidyada fiirsato waxyaalo badan ayaad ku arkaysaa dadkii wadanka loogu yimid sida Native Indian kaleeto dhibaatooyin aad u fara badan ay ku nool yihiin drugs qamri dadka nolosha ka dhacsan ugu badan ayaga weeyaan dadka Soomaalida ah waa dad bright ah aqal badan dad shaqo badan dad orod badan dad waxa waa la soo dhaweeyay wadankan si wanaagsan loo keenay loo soo dhaweeyay shaqaysta waxyaalo badan oo wanaag ah ayaa lagu bartay runtii waayahan dambe laakiin waxa soo baxday in dhalinyarada Soomaaliyeed ay faraha ka baxaan oo aad iyo aad ay faraha uga baxaan marka runtii waxa soo batay dhalinyaro hubaysan oo Soomaali ah waxa bada wata oo darac cunaya oo xashiisha cabaya oo gaariga kala duwan wata oo dadka boorsooyinka jidadka dhexdiisa uga dhacaya cid kale iska dhaafa Soomaali xataa u naxeen hooyooyin waayeel ah xataa ka qaadanaya boorsooyinkooda inta la booda lacagta kala baxaya xabad ku qabanaya dadka afduubaya waxaan ugu xigtay arintan ah in meelihii la isugu yimaado dhalinyaro intay xabada soo qaataan ay runtii isku xabadayaan oo isku dilaan dib ayaa Soomaalida marka haysta wadankan wana lagu soo dhaweeyay dadna jecel ayaana keenay shaqooyinkii ayaana loo furay iskuuladii ayaana loo furay dugsiyadeeni ayaana loo ogolaaday masaajideeni ayaana loo ogolaaday wax walba oo qof bini'aadmi ah oo horumar uu ku gaari karo ayaana loo fasaxay waxaana loogu talagalay inaanu ka faa'iideysano ilmaheenu ay wax bartaan iskuuladooda dhigtaan waxa marka ayaan darra ah dadkii saa noo soo dhaweeyay